sida ka warahaysan by election baan ugu soo noqday by election kan saaku u maanay so far si fiican bay kuurada u dhacaysa dibka kali jira waxa wayay dadka soo bixiyay oo maarta kuurada ridaayo dibka meeshaas aan buqay maaday so far process ka si fiican buu bilaawday waqti fiican buu bilaawday waxaana filayna inta waqtiga soo haray ilaa 17 ku furan yahay meeshan waxaan filayna inay soo bixi doonaan umada ay ka qayb qaadan doonaan kuuradanay hadda doorashadan hadda socoto waxaana ku baraarujinayaa meel ay joogaanba inay soo baxaan ay kuurada ay ridaan insha Allah waxa aqabad ma jirto soo faa wixii la soo sheegay meel walba aan la hadalay arrinta nidaam ay ku bilaabatay waa qayli iyo dhibaato jirta male soo faa waxaana filaynaa inuu saaku dhamaan waxaana ka codsanayaa umada inay maarta nabadgelyada ay sugaan qayli iyo qalalaas ay ka ridin electionkan maanta baa u dambeysa maantana galabta caawad ilaahay raali ka noqdo gaaris baa la ogaan ninka MP uu noqono hadduu ilaahay raali haddana mid waan codeeyay laakiin dadkii soo bixista ayaa xoogaa lo ah yar waxaan dadka u sheegay inay soo baxaan insha allah waxaan la ilaaliyo nabadgelyada arrintan insha allah si wanaagsan ku dhacdo marka hadduu ilaahay raado waxaan rajaynaynaa guul hadda waa waqti hore lama garan karo waa inaan xoog sugnaa maadaama dadka ay yaryihiin socdaalka uu aad u yaryahay wax hadda dhib aan ku arag maaha wax walba okay waay laakiin insha allah hadduu dambe baan si noqdo before I joined the national executive as a CS for defense and I'm exercised and I am hopeful that the people of Garissa will elect a new member of parliament, a member of parliament who will pick from where I left and will work for the people of Kenya. And that member of parliament, from my own estimation, will be a member of parliament under the UDA party. You know, whether it is extraordinary law or there's low turnout, that is a question you should put to IBC. I don't do analysis since morning. I came to vote. Perhaps you're called to the people of Garissa. No, the people of Garissa. Ultimately, they will come and vote for the person of their choice. And I'm asking them to keep peace. Peace is paramount. This is a cosmopolitan constituency. And the people's choice must be accepted. At the end of the tallying, counting, and verification. So the voter must be given a space to vote, and the government must provide security. IBC must be given the space to conduct free, fair elections, and the citizens of this great constituency must enjoy peace and have a member of parliament. They don't have a member of parliament now. And that's why today they are casting. So they want to join the rest of the country, their colleagues in Kandara, in Murang'a County, to have a member of parliament. And I am very happy that at least I have voted for myself for many years. Now I'm voting for another candidate. So today is a political complete shift. I think since 2007, I've been ticking for myself. Now I have an opportunity to tick for somebody else. Thank you. Yes, thank you very much.